مايرك عصب إيه مقالة سيلع سعد باهر عيقى أيام ما أنت سر رسمي أولا وريقاي حلك ماير نمو إيه مقالة قديمي قاها إيه سيلع وحانا وحلك سكلا وريقاي مايير كي هورا إيه مقالة سي حسين إيد لبرق الله مناسبة دانيا إياك دعدي حرم تدولة دهوسة إيه مقالة سيلع ددوين آدو ترابضان أياك سوقاي بقالي إيه سيدو كلي maamulka heer gobol heer degmo iyo xildhibaanada golayaasha deegaanka degmadaasi Sayla ayaa munaasabada xil wareejinta goob joog ahaa ugu horeyntiiba waa hadalka iskada baqaatay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Sayla iyo sidoo kale mas'uuliyiinta laamaha dawladda ee gobolkaasi Sayla kuwaas oo baaqiyay kala duwan u diray maayarka cusub ee magaaladaasi Sayla Saad Daahir Ciige waxa weeyaan maanta halka wax lagu kala wareegayaa waa xil xilkaasi horta waxaan uga rajaynayaa gudoomiyaha cusub inuu Ilaahay u fududeeyo inuu gudoomiyaha cusub Ilaahay u fududeeyo ayaan rajaynayaa oo ugu ducaynayaa gudoomiyihii horena uu mahadsan yahay baan leeyahay een saacadna gudoomiyaha maayarka cusubna waxaan leeyahay kulay xilka Allah kugu asturo een insha Allah waxaan u rajaynayaa kulay wada shaqayn buuxda inay xildhibaanada wada yeeshaan een dadweynaha kulli fariin baan xaqan uga faraya oo 17 ka xildhibaan ama xildhibaanada golaha deegaanka meel kasta ay joogaanba iyaga dad isugu dhowaan leeyahay een aku dhex milmina baan leeyahay waan idku maadsantiin ka soo qayb galkaad ka soo qayb gasheen xafladan kala xil wareejinta ee lagu kala wareegayo xilka xilkuna waa meerta sideedaba nin walba marka nin kasta xil loo dhiibayna kulli daculays ba saaran waa fariin badan uma baahna maadaama maayarkii hore iyo maayarkii dambe ay laba isku xigeen isku hayeen maayarka cusubna shaqada kuma cusbaanas maayarkii horena aad iyo aad ugu maadsan yahay xubadkiisa ayaa midda ma hadduu ka muuqan Saad Daahir Ciige oo ah nin saaxiibkaya waxaan leeyahay xilka Ilaahay kugu astiro waa xil aad u adag waa mas'uuliyad adag waa degmo waa ummadaadii waa dadkaagii waxaad dhex joogtaayi waxaan leeyahay waxqabadkaagu waa inuu u muuqdaa sida duurka waxaan ku dardaarmayaa wadadii inay idin la maray inaad ka baydhin oo waxa bilic imkaanka ku jira bilic bilicda la mid ah adla timaado maalinta aad maanta xilka wareejinayso dadweynahaana waxaan leeyahay waniyo een gacmi wadajirba wax ku guuyaan maayarkii hore saabu la shaqeynaysay maayarka cusubna wala shaqeeyaan annana wala shaqeynaa hadii Ilaahay idinkiisa ka dhigo dhanka kale isna waa halkaas ka hadlay Hussein Eid Barqadle maayarkii hore ee magaalada Sayla si diiran u soo dhaweeyay maayarka cusub ee magaaladaasi Sayla Saad Daahir Ciige isagoona ka waramay waa shaqaaluhu fanka kaga tiriyaa maamul iyo hab iyo nidaamsan oo aad u buuxmaanta 100% baa kaga tiriyaa in halka wastaan ku rajeynaya xilkiina waa kan iga gudoon Allahna ku xiltiro soo qabata Allah ku xiltiro intii ay munaasabadaasi socotay ayaa wax halkaas lagu soo dhaweeyay maayarka cusub ee magaalada Sayla ahna wiil dhalinyaro ah oo ka soo jeeda gobolkaasi Sayla Saad Daahir Ciige isagoo naga sheekeeyay in uu wax weyn ka qaban doono degmadaasi Sayla muddada uu xilkani u hayo Saad Daahir Ciige oo amuurahaasi ka waramayna waxa uu yiri Xuseen intaa uu sheegay kulli waxaan ballan qaadayaa halka maanta ay taagan tahay Xuseen Gaarsiin aan ka sii ballan aan ka sii qaadan ugu hadii Ilaahay ah taasan ballan qaadaya hadii Ilaahay ah waxaan ballan waxa kale oo ballan qaadaya in aan la shaqeyn doono hay'adaha amniga dhamaan in aan la shaqeyn doono waxaan ballan qaadaya in aan la shaqeyn doono gobolka dhamaan in aan la shaqeyn doono waxaan la shaqeyn waxaan ku ballan qaadaya dhamaan hay'adaha gobolka degan sida maaliyadda ganacsiga kalluumeysiga iyo wixii kale dhanba in aan la shaqeyn doono taasan ballan qaadaya hadii Ilaahay ah een runtii Hussein anagu waxaan isku yar qabanay wuxuu ahaayay xilkan ku sigan ama xilkuma isku yar qabanay wax xumaana iyo wax dhibaato oo na dhex marto horay ma jirin ugu dambeyntii barasa ka gobolkaasi Sanaal ayaa munaasabada soo afmeeray una kala wareejiyay xilka labada masuul ee maayarkii hore ee magaaladaasi iyo maayarka cusub ee degmadaasi Sayla waxaana uu ka dhawaajiyay Saad maayir Saad waxa weeyaan in ma aha ku cusub maanta shaqada dawladda hoose in farabadan buu ku soo dhex jiray in farabadan buu maayir ku xigeen soo ahaa in farabadan buu shaqadan ku soo dhex jiray maantana ka filimaayo experience inaanu lahayn waxa weeyaan deen senior uu noqonaya mashaallah waxaanu isagana waxa weeyaan mar hadaynu saaynaa saa ugu baqayn uu sidaa yahay
ilaahay xilka ha ku asturo isagana isku soo wada duubo sacad daahir ciga ayaa wax la filayaa in mustaqbalka uu wax ka bedeli doono hannaanka maamul iyo talin degmo ee degmadaasi Saylac iyadoona guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan magaalada Saylac ay si diiran u soo dhaweeyeen isbeddelka maamulka degmo ee ka dilaacay degmadaasi Saylac ee qadiimiga waa nuux kadiya talabashinka caalamiga ee Star gobolada galbeedka Soomaaliland.